السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومعانا كيميكو وسود هذا عشر بيولوجي فصل كفوم 3 جبتر كلابات نيتريشن اند داجيشن نيتريشن ونفقوينكا اند داجيشن ايا بربورينتا 2.1 عشر جبتر كلابات عشر كيسة كواد اما قيبت عواجة كواد كيميكال كومبونس with constituent different organisms كيميكال كومبونس ما دوينكا مسكوليسكا كيميكيد اي او نولو وكا كوبان يعي حاسو قادنا جبتر كي كواد كنا سو براني وحلي رادو انا سكيلتور سيستم انا ايو حقو سو قادنا تكمنتر سيستم ايو قيبتي اهيت مسكلر سيستم قيبتا حقو قادنا دونا ايوان عصب سو لواد سيلس انو قيدا تيشو نضوين كان اورغانيس حمنيها ار كومبوس دوف هيك كوبيهين كيميكال اسم ادوين ويت كواسو ار ريفير تو سلو يقانو chemicals of life chemicals kan nolooyinka ama walxaha nolayaasha cells unugyada tissues nodooyinka organs xubnaha are composed of xiga kooban yihiin ana chemicals maadooyin which are referred as to kuwaas loo yaqaan chemicals of life chemicals ka muhiimaha noolaha and are obtained wala hela from the environment deegaanka ayaa laga helaa the study pressure of chemical compounds schools chemicals found in different organisms ee laga helayo noolayaasha nool ar reactions ee falgalada ay sameeyaan in which kuwaas oo they take part ee ka qayb qaataan is known as waxa loo yaqaan biochemistry the study process of chemical compounds could be chemicals found in living organisms ee laga helayo noolayaasha nool ar reactions falgalada in which taaso they take part ee ka qayb qaataan waxa loo yaqaan biochemistry this study daraasadan ama barashadan attempts isku daysa to review in dib u fiirso ama cilisto the chemical composition ka koobnaasha isku dhiset of living system ee habdhiska noolaha many of these chemicals in badan oo kamid ah chemicals kan are identical waxay la mid yihiin to those kuwa found laga heli karo in non living organic matter kuwa aanan noolayn however si kastaba ahaatee we shall consider waxaan qaadan doonaa oo aan tixgelin doonaa carbohydrates lipids and proteins waxaa qaadan doonaa carbohydrates oo laga wado energy supply lipids energy storage proteins body building food carbohydrates oo hydrates carbohydrates ku xogaa koobay marka carbon hydrogen iyo oxygen carbohydrates are compounds was kulisi of carbon hydrogen and oxygen was kulisi ka kooban carbon hydrogen oxygen the elements are in the ratio riyaash waxay ugu jiraan 1 carbon 2 ratio hydrogen and 1 oxygen hal carbon laba hydrogen iyo hal oxygen ay ratio aan isugu jiraan this gives kan waxa bixinaysa the carbohydrates a general formula qaacida guud CH2ON where n inta waxa u taagan tahay represent the number of carbon atoms tirada carbon ee laga sameeyay molecule ka hydrocarbonska uu leeyahay lix inta badan ugu badan lix carbon iyo 12 hydrogen lix oxygen oo noqonaya meesha inta lix ku bedelaysa marka gudaha ku dhacaysa marka inta the general this gives kana xuna seenaya the carbohydrates ka general formula qaacidada guud oo qaabka loo qorayo n waxa u taagan tahay number of carbon atoms ee laga sameeyay isuliska oo carbohydrates ka u leeyahay carbohydrates ku xalo qaybiya into the following types monosaccharide disaccharide and polysaccharide monosaccharide hal sukray bisaccharide laba sukray polysaccharide sukor fara badan monosaccharide these are the simplest carbohydrates kuwan waa carbohydrates ka ugu fudud aanu hafu xiliji general formula ha intoodan lix kama badata macna hence si aad raadid monosaccharides ku xal isku dhaha saddex sukor oo sukar sukriya qoladan wax oo hadda isa waa kuwa ugu macaan horta ina qaadada leeyna waa nooca these are the simplest carbohydrates ugu fudud waa waxaan leeyahay general formula nooca loo qor intoodan waxa la mid ah lix aan sida daraadeed their chemical formula formula loo qoray waxa waa lix carbon 12 hydrogen lix oxygen ina okay for example to say glucose fructose and galactose are simple hydrocarbons waa hydrocarbon ku fudud ama monosaccharide ka saddexda loo qaybiyo intaas glucose fructose and galactose are simple hydrocarbon waxaan leeyahay formula hooda waa formula meesha ino saaran 6 carbon 12 hydrogen iyo 6 oxygen probers astaamaha lagu garan karo monosaccharides ka monosaccharides ka astaamaha lagu garan karo waxa kamida monosaccharides ka are soluble waa kuwa ku milmayna water biyaha
أنا فهم حين سمينا إن سويت تيستي ميت دادن معانا ميلن دادن معاني دا سويت تيستي معانكا دادن كمعانكا وميرها إليهين ديس بروبرت ستانتن تودا بانت كونتنت وانوع أوغو بادن ومونوسكرايد إن دايم إيه مونوسكرايد إسكا مهار سكوريد لغيري كرو وين مونوسكرايد آر ميكس يدمر كمونوسكرايد إسكو قاسو ويتا بينيكاس سلوشن لغو خاسا ميلن عن هيتا لكو لأي دا كوبر سلفيت إسر ريوسد وحاو يراتا red copper ion macnaha gaduud ah dadka do marka they are described waxa loo qeexaa reducing sugar sokorta ka yaraanaysa macna wa reducing means gain electrons kama laga feerinaayo they are iyaga waxa way crystal in able macna u dhahan waa kuwa macnaha stellar molecules of monosaccharides ka link waxay la xariiraan together si wada jira to form say u sameeyaan complex carbohydrates carbohydrates adag this cosculus carbohydrates adaga this process ananka iskalo waxa lagu magacaaba condensation condensation xalaha waa hananka arurinta in this reaction falgalkan water molecules are formed iskulis biya ya samaysmay and for example two glucose molecules laba glucose molecule two glucose molecules laba iskulis oo glucose hadii la sameeyo in macnaha la isku daro can be condensed and linked together la isku xirana together to form say osmin wal molecule disaccharide macnaha laba qaab ama laba sokor oo monosaccharides ka mid ah hadii la isku daro waxaa soo baxay disaccharides this is function shaqeynta ay qabanayso monosaccharides ka are oxidized waa kuwa oxidized greysan ama waxa la yiraahdo the gain oxygen ama the urine respiration marka lagu jiro xaga neefsashada to release energy si tamar u sii daayaan glucose is common waa mid caan ku ah respiratory substrate waxyaabaha laga helo neefmareenada and the most common monosaccharide waa monosaccharides ka ugu caansan ee sukorida when the condensed together marka si wada jira la isugu aruuriyo the form waxay sameeyaan polysaccharide sokor fara badan dhowr xab marka la isku aruuriyo waxay sameeyaan monosaccharide afan sokor fara badan sida starch and cellulose oo kamida labada sokorood ee laga helo in plants dhirta glucose can be converted glucose ku xaloo bedeli kara into glycogen glycogen to waa animaliska which is stored taaso lagu keydiyo in animal tissue nidooyinka xayawaanadka ee disaccharide sokorta labaleed ama labada ah ee they are formed waa la sameeyaa by linking in isku xiro two monosaccharides laba sokor oo halhal ah ee molecules through the process molecules ka marka la isku xirayo waxaa la isticmaalaa hanaanka lagu magacaabo condensation therefore they are more complex than monosaccharides aad ugu complex greysin ama ugu adag yihiin monosaccharides kaas ku reeda okay their formation summation code from two monosaccharides ka laga sameeyo laba monosaccharides result waxaa imaanaysa in to lose of water molecules isku dhis biya dhumaad sale monosaccharide marka monosaccharide lagu daro condensation la sameeyo monosaccharides ka monosaccharide lagu daraa marka monosaccharide lagu daro condensation la isticmaalo disaccharide soo baxaysa plus water salaano kale waa kadiis monosaccharide waxa lagu daray monosaccharide kale condensation la isticmaalay waxa soo baxday calaana lix carbon ku dar 12 carbon ee 12 hydrogen ku dar waa 4 hydrogen 2 hydrogen ka saar oo biyo in la rabo in la sameeyo lay latin hydrogen waxa soo baxay lay labatan hydrogen ayaa soo baxaysa marka lix oxygen ku dar 12 oxygen latin oxygen ka oxygen ka jar waxa soo baxay 12 oxygen marka glucose plus waxa soo baxay maltose plus water condensation glucose plus fructose waxa soo baxay sucrose plus water glucose plus galactose waxa soo baxay lactose plus water qaabka uu la soco madwala waxaa la isticmaalaya condensation marka buuga uu kusuga keenaya from the above equation sidaagta korka kugu xusana lagu leeyahay it can be concluded waxaa lagu soo gaabin karaa that the type nooc of disaccharide formed nooca sokorta labaalaha samaysmaysa depends on waxay ku xiran tahay the monosaccharide units sokorta halka that enter into its composition taasoo marka la tacaamulaysa ama la falgalaysa waxay ka kooban tahay Robert's astama of disaccharide sokorta labaalaha like sida the monosaccharide sokorta halka disaccharides ka are soluble disaccharides kuwa sokor milanta in water biyo ku milanta
تبريسي أوسو سارتو سويت تيستين سلوشن ميلان ددن معانيد لشوكر كان جوز عبتان كسكر تليرادو كان شوكر كا اسوحا واي ريتش ان شوكو سكروس وحا كبوحدا سكروس معدادا لغو مقعابا ايا كبوحدا سكروس معدادا لغو مقعابا ايا كبوحدا ديس جوز لعان كان اسبروسيس تحالوسو سارتو ميك ان لغو سمي ادين الشوكر سكر تعاديقا سم داي سكرارس قار كميدا سكر دا لباليعشا سج اسيدا سكروس كانت ريديوس كوبر سلفيد ما يرين كرتو تا وحا يرين اي شي معدادا اما سكرت الارادو مونو سكراريسكا and unless they are fast broken down مركا لغا ريبو اغو رينتي ان لججيبيو unless five مركا اغو ريسا ان لغو سمي ان لججيبيو into the constitution مونو سكراريسكا سي لغو ليغو سكر بحيكا كوبان تا they are يغو حواي and حالي هذا they are okay they are therefore said that حلو يقنا reduce in sugars سكر تعالى يريدين however some disaccharides such as maltose reduce copper sulfate in beneficial solution لكن سوى ورك الله كل رأيه ما تدا سيسو صاريسا they are non complex reducing sugars يلو يقنا للي هاي disaccharides كسيف فضوت ayaa loo jijibin karaa dheer constituent monosaccharides-ka ayaa laga dhigi karaa macna waxa la isticmaalaa hydrolyzed water ayaa lagu dhuminayaa marka hydrolyzed nidaamka lagu magacaabo ayaa la isticmaalaya monosaccharide-ka waxa la isticmaalay nidaamka yada condensation qoladan waxa la isticmaalaya hydrolyzed the process involving splitting of complex marka process-ka wuxuu ku lug leeyahay in la jijibiyo complex molecules-ka la jijibiyo in the presence of water iyadoo biyo la isticmaalay waa lagu daraa marka biyo lagu daraa hydrolyze marka labada hydrogen halkaas loo raacinaa marka waxa soo baxay marka ina sukoradii la rabi sucrose plus water glucose plus fructose ayaa soo baxaysa lactose plus water glucose plus fructose maltose plus water glucose plus glucose ayaa soo baxaysa in nature dabiicad ah marka disaccharides ka hydrolyzed by enzymes ayaa sameeyay inay furfuraan in the laboratory shay barka mar la joogo hydrolyzed can be carried out by heating them in la kuleeyo with an acid such as dietyl sulfuric hydrochloric acid barxan ayaa la isticmaalaya marka laga hadlayo marka acid iska waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood dilute acid iyo hydrochloride concentration acids functions ayuu noo joogi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh